مسؤولين تمام الكجبل كي يدق مدى عرقابو أي دقح دقى يحرون عصبه شركة دلائل كيسبكو أي كوي يلندون تو كنترول كجلبيد مجال دع عرقابو حرون تاني أيان نقطون تاميت كبلارن حرون تلائل كأي هراء شركة داسي وحنا دقح دقى حرون تاسي كسوق قيب قلي مسؤولين تمام الكجبل ك كن دق مدى عرقابو مدى حدق ميد وحجردة أقويهن حلبان نوع علم الدين هي مرت شرف كله وقرينا وحهل كاسكا الله عبد كريم ياسين شيخ دلمر يوم حمود أحمد ليبان وكم دم مسؤولين تشركة داسي. أنا واحد أهي طبعاً صنادل كهر. مركي أنا ودقني حارنت أنا مك كسجورينه. واحد أنا أشرت مجال هذا. أنت أمي كتني إنه أشرت إيه إنك بدن. طبعاً صنادل كبعدي. واحد عادي إن مجال ذي إن بدن نصور دافتو. تكلفتي إن أنا كسب بحنا وهل كني بدننا واتاس. شركة دو واحد صار مرتي طبعاً كاس صنادل. شيء جاي مرحلة فر بدن. رونا هانتي مركي أنا مجال هذا سو دقني مركي جور ريسي. aan leedka magaalada wuxuu bixiyay jiray 6 saacadood iyo wax ka yar inaan abuuro shirkad la oran jiray markaas Ergaabo Electricity Power Company ama EPCO taas oo run ahaantii markii ugu horeysay ee taariikhda Ergaabo ay hesho leed 24 saacadooda oo tayo leh aan in dadweynaha magaalada si fiican ula shaqeeyeen in culimaadinka iyo uqaasha si fiican ula shaqeeyeen in anaguna aanu siinay wixii nalooga baahnaa ayaa wax ka badan aan waxyaabaha magaalada siinay waxa ka mid ah dhowr iyo 40 masaajid oo dabkooda bilaash yahay xarumaha amniga oo bilaash yahay leedka wadooyinka oo magaalada dhamaanteed ba leedkan looga yaqaan dhulkan security lightka run ahaantii aanu bilaash ku wada shidno dadka danyarta ah aan iska bixin karin iyaga laftigooda oo aanu qiimo qabo run ahaantii kula macaamilo in la dhagax dhigo xarunta dabdhalinta ee shirkadda Sebco qaybtii labaad muhiimadda ay u leedahay ceer gaabo iyo magaalada iyo dadka halka degan waxa weeyaan in la tayeyn doono dabkii inay suurtageli doonto in dabka qiimihiisa la dhimo iyadoo mar walba shirkadu ka hawlanayd horumarinta gobolka ama ay qayb weyn ka ahayd inay wax ka dhistay halbowlayaasha nolosha inta hadhayna danyarta ayaanu la rafanaa inaanu ka soo saaro lacagta shirkadaha leedku waxay la tacaalaan iyo shirkadan sabkaba inay adeegan cidina bixin karin ay bixiyaan oo bilaash ah hadii aanu shirkada ku guuleysatay mashruucan fulintiisa daryeel waxaanu halkan ugu ka ballan qaadaynaa inaanu tayadii looga bartay shirkada daryeel ay ka muuqan doonto mashruuca sidoo kalena aan ku ilaalin doono time frame kii loogu talagalay inuu ku dhamaado sidoo kale waxa halkaas hadalkay sheegay kala dambeeyay xubno isugu jira madax dhaqameed wax garad culimowdiin siyaasiyiin iyo marti sharaf kale kuwaas oo ka marqaati kacay adeegyada tayada leh ee shirkadu u hayso bulshada magaalada Ergaabo waxaan haystaa jeel maxabiis baa ku xiran nooc walba leh layrkoodu wuxuu nooga mid yahay waardiyaha noogu muhiimsan weeye hadduu naga demo minid waa isku yacnaa war maxaa jeer leerkii baa tagay xaaladayduna waxay noqotaa SOS dhaqaalena nagaga qaadaan inta badan way nagu caawiyeenaa inta percentage waxaan tan percentage ahayn bay naga qaadaan aad baan ugu hambalyeynayaa marka laga yabaado masaajidada adeegyada kale nafteeda hadda jaamacadda Golis oo kale discount fiican bay noo sameeyaan runtii waa mid aan aad ugu mahadinayno marka in la garab istaago oo wadanka hore u sii socdo marka laala waxayna leen wax lala qabto ayaa qiimo dhimis iyo waxa weeye wax tarna la helaya aad baan u soo dhaweynin aad iyo aadna dadkeeda way eegi jirtay haddana intii ay kala sii dhowaataan ilaa markaas sii kortaanba dadkiini waa inoo u sii eegtaan hoos maanta intii horena aad baan wadin ku mahadnaqaynaa shirkadan leerka inoo shidi jirtay oo ay soo kordhisay in ay sii labanlaabayso shaqadii ay u haysay gobolka magaalada Ergaabo waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin waa ugu ducaynaynaa waxaan leenahay Allah idin barakeeyo shirkadu dee waa shirkadii leerka waa Sebco waa tii magaalada shiday runtii waa shirkad lagu baraaray Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu tacabka ay tabcayaan Ilaahay u xasiliyo waa wax soo kordhay magaaladan ceergaabo waxa wax ku soo celiya oo dib ugu soo noqda waxaynu aragnay qurbaha markii loo yaacay kulliiba waladan leedka oo dib ugu soo noqotay oo wax weyn u tartay magaalada ilaahay mid khayr qabtaa ka dhigo iyo ogaada xashada nolosha ee leedka
وحبال لقدي ما يانا وشو جيني هي جانا وانا رنت وده أفريل أتنسى قف كست وحوي ليد كيس هالكيس وكهلا أنت بدل ما قالوا إنك بدل ما كان تقول ليد قوات تجا ولا ويا أنت وكم بعد سنين بعد ما بعد سنتين تنات سوق رديسين يتي أظهر سوق رديسين بع الله يدين بركيو خيرات بدل بيت بحيين وبلاش ولو بحنا إلى هيا كاشر سيو وهي أي صدقة دستين إنجنا أدي جاي نسيسو الله ينوب بركيو إن بتعدي لبعض إلا دقيقة شركة دايرسين يسي قبل قبدينا وحى هالكاس كاد لي ماير كم قال ده عير جابو إسماعيل حاج نور برساب كحجين كقبل كسناج إسماعيل عبد حسن حلدبان عبد قادر تام حامد وكم ده حلدبان هذا قلها وكيل هذا يسدوها وسارد مع دن تي تمر تي قبل كسناج يحقيات دولة دخوس يدق مدة عير جابو أودين عود سود ويحرنت العصوب الشركة ويجلا شيء وربتشيكتي سومال لعين وولي بقبل كسناك قبل كون باي منسان قبل كينا وحق الشدا ميلاحا كلا وحق الليسان وحق الرون قبل كينا يدتينا وكسون نغطانا وحق الليسان أدو حنقو ما هندقيا شركة دي دال كودا يكو جران إن شاء الله تعالى شعب كنا هو يعني كو قنعان ووحي أي مركا هو يدروف طلا يقان يدو مركز دا بربركا لقد شوقو روين لو دعيو شركة دا وحلو أنها إلها هيدين بركيو قاب وحنا عادين وكينتين ee wanaagsan ee horumarka dadku kuma wada baraarugsan laakiin waa wax tacab badan loo soo galay shirkadan sharax badan uma baahna muddo badan bay hadda hawshin soo waday maanta maalgelintii labaad ayaynu goobtan u nimi way gelinayaan ceer gaabo maal cusub iyo hawl cusub waxaan leenahay Allah u fudayo inagana tii naan facda alla inoo ka yeelo shirkadda sebco oo kordhinaysa xoogeedi korontada ballaarinaysa oo sameynaysa xarun cusub oo ka durugsan magaalada aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirkaddu waxay qabatay waa loogyahay meel fiican bay soo martay carqalada badan baa la kulmay way ka baxday heer sare gaadhay haddeer waxa weeye way kororsatay korontadii way ka adkaatay gobolka waxay bixisay koronto bilaash oo fara badan sida masaajidada iyo rugaha nabadgelyada gobolka waxay bixisay waxyaabo fara badan oo ay gobolka u soo kordhisay oo ay ku mucaadaysay badan way jiraan aad iyo aad baa u mahadsantiin taas qabateenba xaruntan cusub ayaa qayb ka noqon doonta horumarkii ballaarnaa ee biryihii u dambeeyay ay sameeyneysay shirkaddu waxana la filayaa in tani ay abuurto shaqo abuur hor leh shirkadda dhismayaasha casriga ah daryeel oo 5 sano ay u dambeeyay ka hawlgalaysay isla markaana dhismayaal kala duwan ka waday magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo ayaa ku guuleysatay dhisme xayndaaba kaas oo ay u dhisay soo shirkadda Leedka Sebco ee magaalada Ceer Gaabo xafladii dhagaxdhigaasina waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceer Gaabo masuuliyiin inta shirkada daryeel iyo sebco ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay maamulaha shirkada daryeel ee gobolka Sanaag engineer maxamed axmed aadan oo faahfaahiyay dhismayaasha shirkadu ka wado gobolka isagoona sheegay in cid kasto dhisme doonaysa ay shirkadu soo dhaweeyayso hadii aan shirkada ku guuleysatay mashruucan fulintiisa daryeel waxaanu halkan ka balan qaadaynaa inaannu tayadii looga bartay shirkada daryeel ay ka muuqan doonto mashruuca sidoo kale aan ku ilaalin doono time frame kii loogu talagalay inuu ku dhamaado mashruuc. Runtii qolada sabka aad baan ugu aamanayaa meel aan dadka kale ka eegin baan anigu ka eegay. Mashruucani wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa maxayada shaqo abuurka. Oo qayb weyn uu ka qaadan doonaa waxa laga yaabaa maalinta uu yartaa inay 30 qoys ay masaariiftooda kala soo baxaan halkan. Marka inay maalgelinta ku dhiradaan runtii aad baan ugu aamanayaa geestiisa waxaa halkaas ka hadlay Cabdi Kariin Yasiin Sheikh Dalmaro kamid mas'uuliyiinta shirkadda Leedka Sebco isagoona shirkadda daryeel ku aamanay dhismayaasha tayada leh ee shirkadaasi loogu bartay shirkadda ay siisay qandaraaska dhismaha shirkadda daryeel oo ah taqaaniin shaqadeeda iyo tayadeedaba shaqaalaheedii iyo injineeradeena halka ay noo joogan iyagana waxaan Ilaahay uga barayaa inuu u fududeeyo hawsha oo aan raahant ka dalbanay inay degdeg noogu dhameeyaan farsamadooda iyo aqoontooda aawadoodna aanu filayno taymka ay balan qaadinay noogu dhameyn doonaan Abdirahmaan Ahmed Al-Sirstar TV Ceer Gaabo.